galabnimadii Jimcaha taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha September sanadka 2020 ku soo dhawaada warka galabnimo ee shabakada Sirta Media. Ekis xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo baasiin ku shubay xiisadii ka dhaxqaraxday beelaha Gaaljecel iyo Reer oo Xasan. Mahad Salaad ayaa baraha bulshada ka bilaabay kicin dadweyne, taasoo dhalisay inay faraha ka baxday xiisadii u dhaxaysay Gaaljecel iyo Beesha Reer oo Xasan. Sababta Mahad Salaad uu dabka u huriyay ayaa lagu sheegay inuu wixii la qabtay taliyaha nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA Fahad Yasiin Xaaji Daahir, kaasoo kursigiisa xildhibaanimo ku wareejiyay Cali Yare oo ah ekis cuntikariyihii madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday kaligii taliye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mahad Salaad oo arrinkaasi ciil iyo carab aan ka qaaday ayaa waxa uu dabka dhex shiday beelo wada deg magaalada Baladweyn, taasoona albaabka u furtay ugaarsi la xiriira kiiskii dilka Ikraan Tahliil Faarax. Waxaa kaloo war hoose inagu soo gaaray in ciidanka Fahad Yasiin ee sida gaarka u tababaran ee Duufaan ay magaalada Muqdisho ka bilaabeen ugaarsiga rag u dhashay Beesha Gaaljecel. Ciidanka Duufaan oo ah ciidan aad u tababaran oo halis ah ayaa waxay u howlgalaan qaabka Al-Shabaab qofkii ay doonaan ayay magaalada goobta ay doonaan ay ku dhex dilaan, kadibna godka qashinka ayay ku ridaan. Waxaana huwaala in Beesha Gaaljecelna ay markeeda ka argudan doonto dad u dhashay Beesha Reer oo Xasan, halkaasna waxaa ka qarxaya dagaal qabiileed saameyn ba'an reeba. Waxaana arrinkaasi aasaas u ah oo dabkaasi ka dhex shida ummadda Soomaaliyeed waa ekis xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ciil ka qaaday guuldarada uga soo muuqatay kursiga uu hadda baneeyay ee xildhibaanimo. Horey sidoo kale waxaan u aragnay Mahad Salaad oo dhowr jeer ku celcelinaya Farmaajo Muqdisho marti ayuu ku yahay, asagoo qabiilo kiciya oo Muqdishona geel ugu qaybinaya. Waa nin aan haba yaraatee wax yar u jirin xaynin shacab iyo waddan, keliya waxa uu eeganayaa 8 kursi ku heshaa iyo 8 wax ku cunta. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa raggii baraha bulshada la soo taagnaan jiray muddo 4 sano ah 1990-kii ayaa dib loogu noqonayaa. Haddaba hay-adaha dowladda waxaa la gudboon inay sharciga hor keenaan afgudhiigle Mahad Maxamed Salaad, maadaama qoraal uu Facebook ku soo qoro uu kicin karo bulsho wax magarata ah oo reer miyi u badan. Sida dhiigga daadanaya loo baajiyo waa in Mahad Salaad iyo ragga la midka ah laga dhex qabto bulshada dhexdeeda si aysan dowladnimada soo hagaagaysa caqabad ugu noqonin. Hooyada dhashay gabadhii u shaqaynaysa hay-adda NISA ee Ikraan Tahliil Faarax ayaa gaashaanku ku dhuftay warka ka soo baxay NISA ee ah in Al-Shabaab ay dileen. Qaali Maxamuud oo nolol iyo geeriba dusha u saartay hay-adda NISA iyo agaasimaheeda Fahad Yasiin ayaa waxa ay meesha ka saartay in Al-Shabaab ay dileen gabadheeda, taasina ay hubtay siday tiri. Waxay intaasi ku dartay in hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA ay iyaga mas-uul ka yihiin gabadheeda la la'yahay. NISA ayaa mas-uul ka ah haddii la dilay iyo haddii ay nooshahay, Fahad ayaana loo haystaa adduun iyo aakhira, ayay tiri hooyo Qaali Maxamuud. Warka hay-adda NISA ay ka soo saartay dilka Ikraan Tahliil ayaa kiciyey baaqyo iyo buuq fara badan oo hareeyay kiiskan iyo baraha bulshada, iyadoo su'aalo badan la iska weydiinayo sida wax u dhaceen. Ma jirto faahfaahin ay NISA ka bixisay sida ay Ikraan ugu gacangashay kooxda Al-Shabaab iyo cidda ka dambeysa amaba gacanta ku siisay, laakiin waxay xaaladda gaartay in hay-addii sirdoonka lagu tuhmo in Al-Shabaab ay isla shaqeeyaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa soo saartay war ay ku sheegtay in aysan wax luga ku lahayn afduubka iyo dilka Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanay saraakiisha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA. Warka ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu yiri kama dambeyna waxbana kama ogin dilka gabadha lagu magacaabay Ikraan Tahliil ee u shaqeynaysa hay-adda NISA. La yaab ayaa nagu noqotay in sirdoonka dowladda ridada uu nagu masabido dilka gabadhaasi sida dadka Soomaaliyeed ay ula fajaceen. Warkaas ayaan anaguna ula fajacnay. Al-Shabaab ayaa sidoo kale shaacisay in ay beegsadaan madaxda dowladda iyo saraakiisha hay-adda sirdoonka ayna u yihiin bartilmaameed, balse ay sheegtaan dilkooda oo aysan jirin cid ay ugu heebaystaan, laakiin aysan wax shaqo ah ku lahayn afduubkeeda iyo dilka gabadhaasi. Haddii shalay dadka muslimiinta ay raafayeen oo ay xabsiyadu ku buuxinayeen, qaarna si bareera u dilayeen, maanta waxaad aragtaan in xitaa kuwii iyagu ugu dhawaa ee u shaqaynaya ay kusoo jeesteen oo inta afduubtaan dilaan haddana eheladii dadkaasi ku jeesjeesaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay ubadkiina ka ilaaliya inay u shaqeeyaan maamulada noocaasa, ayaa lagu yiri warka Al-Shabaab. Arrintan ayaa sii xumeynaysa kiiska Ikraan Tahliil oo mugdi badan hareeyey, waana markii ugu horreysay dadka Soomaaliyeed aysan awoodin inay kala saaraan wararka ka soo kala baxay hay-adda NISA iyo kooxda Al-Shabaab. Asalaamu calaykum Sirta Media, waa idin salaamay salaan kadib. Waxaan aada u salaamayaa dhammaan shaqaalihiina oo dhan. Waa idin aan aada u jecelahay muxuu ah Sirta Media. Idaacada hadda markaan dhageystay wiilkii ugu dambeeyay codka aada soo dayseen wuxuu difaacayay Farmaajo, isagoo ku difaacayay Farmaajo inuu wadan yahay. Okay, maxuma, laakiin isweydiinta waxay tahay muxuu wadani ku yahay Farmaajo? Taasaa isweydiin ah. Wadani waxaa la yiraahdaa nin shacabkiisa jecel, nin dhulkiisa, cirka iyo dhulka iyo badda
intaba daafaca ee dagaalkana argagixisada meesha ugu horeysa ka istaago. Waxaa la dhihi karaa waa wadani. Farmaajo waa ka duwan yahay wixii madaxweyne meeshaas soo maray. Anigu kama hadlayo wax qabad, kama hadlayo wax qabad. Haddii la yiraahdana kii u liitay buu ahaa, maxaa la yiraahdaa madaxweyne geesi ah oo maxaa la yiraahdaa furinta istaago Soomaaliya waa soo maray. Markaan hadda isku kombelgareeyo Maxamed Siyaad Barre, Allaah u naxariistay, iyo Farmaajo, waa laba nin oo maaragtay maanta isku taraayib ah oo si hoose maaragtay wiilii adeerkiisu ah, laakiin waxqabad markii la yiraahdo anigoonan xaqiraynin. Maxamed Siyaad wuxuu ahaa ninka wax walba sameeyey laakiin kasoo horjeeday ninka siyaasadiisa ka hor yimaada. Maxaa yeelay aniga meeshaan ka hadlayo waxaan ku soo dhigtay lacag la'aan, dugsiga lacag la'aan, jaamacadda lacag la'aan, meeshaan doonaan ka maraayay magaalada Muqdisho. Waa la isbaabiyaa, dagaal waa dhaca, laakiin in caloosha la isku sii haayo. Aniga maba isdhahaynin ba nin 40 years ku noolaa maaragtay North America ayaa maanta qabiil ku dhaqmaayo. Waxaan haysaa Farmaajo inuu yahay nin jiran. Farmaajo hadduu shacabka Soomaaliyeed uu u danaynayo ya maalmaha oo jimcadoo kale oo ciidda Islaamka ay tahay maalinta jimcada, ayuu masaajidka isbahaysiga kula dukan lahaa shacabka Soomaaliyeed, meesha ku salaami lahaa ya sida Ismaaciil Cumar Geelo oo barxadda ya wuxuu qabay iyo siyaasadiisa. Anigu shaqo kumali, laakiin madaxweyne mar hadduu shacabkiisa intuu soo dhexgalo oo maxaa la yiraahdaa bal maxaa qabtaan, waxba yuu qaban hadduu rabo xataa iyo bi diplomatic inuu yiraahdo mataqaana maxaa qabtaan bal warama ismaayil yar, xataa shacabka niyadaa u dhismaysa. Ninkan ciyaal shidaad ee aana kasoo bixi karin tilada uu ku leeyahay waa wadani. Marka waxaan u sheegayaa horta wadanigu waxa uu yahay inuu soo barto muwaadin yaa noqon kara. Inaan weydiiyaan jeclaan lahaa ninkaas odayga ah oo meesha ka soo hadlay, bini-aadamka waxaa loo baahan yahay inay Alla subxaanahu watacaala ay ka baqaan. Farmaajo dhibaatada uu Soomaaliya maanta uu gaarsiiyey 30 sano hadda dhimanna kama soo waaqsan doonto, maxaa yeelay cudur dadka qaar aanan qabin buu maanta baray, oo qabiilkii laga soo tagay ayuu maxaa la yiraahdaa hubkii dowladaha shisheeye ay nagu caawineen dabaabaadkii ay nagu caawin tutukwaanti wuxuu geeyey maxaa la yiraahdaa gedo. Marka hadduu saas ku daafacayo aykaasey muxuu ahaa waaba wadani, because anu waxaan aaminsanaa hadda inuu in adeerkiis ahaa. Farmaajo wadanka loo dhaafuyo, farmaajo see wadanka loogu dhaafaya inaan maxkamadaynaan doonayna caruuruu naga qabaa Farmaajo. Maxaa la yiraahdaa wuxuu naga dilay ilmo yaryaruu naga dilay, dhaawacu wadankeena u geystay, dad fara badanaa ku maqan. 8 taqaadiir ah ayaa muxuu ahaa oo wiilal dhalinyaro ah ayaa Soomaaliya mataqaanaa lagu dilay. Hadda tan ugu dambeysa xanuunka badan ayaa waxay tahay gabar 23 aanay jirto oo mutacalimad ah ayay mataqaanaa uusan ka hadlaynin, weyn uu ogyahay isaga laftirkiisa meesha ay joogto ya. Gabadhaas waa ikraan tahliil, ma garad gabar yar Ingiriteer mataqaanaa ay wax kusoo baratay, maxay ahayto niyadda ay ka geliyeen lacag fara badanaa qaadanaysa ay wadanka kusoo noqo, ma garate. Maantana mataqaanaa reerkooda ay oynayaan, which kind of president waaye ninka aan hooyooyinka hal maalin aan usoo istaagin ilmihii Eritrea la geeyey.